degmadii jiray waxay saaxiib la ahaayeen deegaanka iyo cimilada, waxayna ka qayb qaadan jireen jiritaanka nolosha aadamaha, dhirta, xayawaanka iyo xoolaha aynu dhaqano. Bulshaduna waxa ay jiri kartaa inta dhaqankeedu uu jiro. Dhaqankuna waxa uu mideeyaa bulshada, wuxuuna ku abuuraa dareen lahaansho iyo isu soo dhowaansho. Dhaqanka iyo noloshii hore ee bulshada reer Soomaaliland waxay saaxiib dhaba la ahaayeen deegaanka iyo cimilada. Deegaanka iyo cimiladu waxa uu ahaa midka ugu habboon ee suurtageliyay nolosha dadka iyo dunyada, dhirta iyo xayawaanka. Jiritaanka nololeed ee bulshada Soomaaliland waxa uu ahaa mid ku dhisan dhaqan u gaara, waana kan abuuray isu soo dhowaanshaha iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland. Dhaqanka iyo noloshii hore waxay ahaayeen dhammaanba kuwa leh kaabayaasha nololeed kuwooda ugu muhiimsan. Marka sidaa guguud ee Ilaahay barwaaqadaa shubo ayaa waxay lahaan jirtay dad iyo xoolo barwaaqo ay ka siman yihiin, ilmaha xoolaha raaca iyo kuwa kambalka jooga dhammaantoodba Ilaahay wuxuu siin jiray qabow, raaxo, caano iyo qudrad dabiiciya. Qudrad dabiiciya baa soo bixi jirtay iskada xoolaha ku naaxaya, iyo xooluhu waxay cunayaan. Lix bilood baa dadku wuxuu cunayo oo Ilaahay mooye aadma aanu sharciyada geerin baa bixi jiray. waxaa bixi jiray hadda ah marka caruurtu xoolaha raacdo ee doogii soo baxo ee dhulkii barwaaqo noqdo ayaa waxaa bixi jiray dhowr boqol oo geed oo midkaad cuntada aad istiraaho yaan ka dul dhaqaaqin oon laga dhargahayn. Waxaad arag iyadoo gacayradu siban tahay, gacayradu subxii waa dhanaan gacayro farahuusho, barash, maroorageel, maroorcaadi, xangeeyo, cambuul, xamakow, uneexo, shamkax, kubisaar, goon, intaasi waxay ahaan jirtay qudradda dabeeciga. Barwaaqadaasaa xooluhu cunayaan baa caruurta ama xoolaha dadka la joogaana dhankooda ka daaqi jireen. sida xooluhu u dhargaanba dadkuna u dhargi jiray. Dhinacan kale waxay inooga bixi jireen midho, wax la yidhaa midhacayn, dhafaruur, midhacaanyo, gomoshe, mareeb iyo wax lamida. Kuwaana curdinka ayaa lagu cuni jiray. Gugaasi markuu dhammaado, dabeelxagaadaa soo dhacdaana ayaa dhirta oo dhan waxaa ka soo bixi jiray xabag.
بلعب مريض وادي قلور سبسوق مراه غنصح لو عيدون تها هاته توي الحقا داس مركا اي صود عضو اي صود هذه جرت كل كهل كرنا محاكا بحيشري الله تقلال كيونا بسيدة تروح سيقيلو صدح بقوليو سقاش الهبيل وسيد كيد يا حي برقى بسوقلو مريخ صار كيلو إلا صار راحة لبدي سيماي وسيد كيني سورع bulshada reer Soomaaliland waa aqoonsi bulshadeena gaar u ah waxaanu ka turjumayaa nolosha dareenka deegaanka cimilada taariikhda iyo suugaanta iyo farshaxanka hidaha ee jiritaanka bulshadeena dhaqankeenu waa astaanta kala socda bani aadamka iyo xayawaanka dhaqankeenu kuma koobno oo kaliya caadooyinka iyo diinta aynu haysano laakiin aad ayuu uga baaxad weeyahay waxaanay ku macnayn karnaa in dhaqankeenu uu yahay isgaarsiinta ama wax xiriirka dhabta ah ee bulshadeenu ay isku afkarato isla markaasina ummadaha kale ay inagu gartaan marka roobku sidaa u do waxi laga dhaqanku abuurmo dhaqanku saacadan umbu tarma xilliga abaarta dhaqan ma tarmo dhaqanku goor muu tarma marka roobka sidaa u do ayaa dhalinyaradu ciyaartay u baxda haweenkii waa ciyaarta loo baxaa oo motorka la tuntaa ama hirwada la tuntaa ama baryada la tumaa ama sayricibaa la tumaa noocay doonta ha ahaato waxay u bixeen luuf cataloor waalo bardoodan hordan iyo wax lamida saacadaha habeenkii marka xoolaha la maalo ayuubaa dhaqanku tarbi jiray xilligii dhaqanku naaxi jiray wey waxaa jirta xitaa hablaha iyo ilmada ayaa kala lahaa oo ciyaarta la yidhaa leelada hablaha ciyaari jiray leelo goobale gaari kugu yuus hablaha ciyaari jiray talayda tubyarta ciyaarta tubyarta la yidhaa hablaha ciyaari jiray jegta hablaha ciyaari jiray kaamurada hablaha ciyaari jiray shabadaanta hablaha lahaa inkastoo aan ku arkay magaalooyinka ilmada oo ka qaado imanka shabadaan ciyaaraya irmadu waxay lahaayeen cuud kay lahaayeen oo luuf kay lahaayeen oo cadalool kay lahaayeen oo shantarad kay lahaayeen oo shaxday lahaayeen teebu horta maaha in laysboobo xilliga la kala lahaa ee qolo waliba ku foofi jirtay sida ay u naaxinayaan dhaqankooda waalada waxaa loo ciyaari jiray afar iyo afar irmadu toliyo hoos waalay waagi beri waa aragtee cadaloolka waa laysu bixi jiray io cuq cirka waa ii hebel io cuq cirka waa ii hebel iyaguna intaayo intaasay haayeen qori baa la tuuri jiray waa laysuwa tusi jiray qoriba wada yaqaan wey halka la tuuraa laysu odhan jiray hala baadi doono raggii baa halkii lagu tuuray wada baadi doonaya mid baa helaya cadabood iyo cadab electrin ceshanayo cadda waa taa markaasu big odhan jiray haddii ilaa xariiqii la qabto
مو كولي سنة لعددي موهلين مو قال كامو دارين لكن هذه الساقة أصل أقرية على الغبان التقو قولة فارد وكولارات سيدا لو عياري تري سيدا سيحاي سحلق داخن كتربي ترين حلق عصيحاي kasta oo wadaagta dhaqan iyo diin bida waxay ka siman yihiin inay yeeshaan meelo kala duwan oo ay ku xidhan tahay noloshooda dhaqaale. Lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha bulshada Soomaaliland ee ilaa maanta ayaa ku xidhan xoolaha nool oo si weyn looga dhaqdo geeyigeena. Noocyada kala duwan ee xoolaheena ayaa ahaa mid si weyn loogu hamiyi jiray daryeelkooda iyo tarankoodaba. Geelu waa kan ugu muhiimsan ee sida gaarka ah loo ciseeyo. Xilliga loo yaqaan gugu waa xilli barwaaqo ah, waana xilliga dhalinyaradu ay ku xisaabtanto in qorshahoodii iyo hamigoodii guur ay hirgeliyaan. Waxaana raggu ay ku dadaali jireen inay dhaqdaan geel tiro badan si ay ugu suurto gasho in ay guursadaan gabadha ay calmadeen, kana bixiyaan xoolaha hankeeda ku jira ee ay ku taamayso in laga bixiyo geel tiro badan. Inkasta oo dadku aanay geel wada lahayn oo qaarkood ay lahaayeen ari ama wallo, haddana ninka ugu qanisanaa waqtigaasi waa ninka dhaqda geel. Dareenka jacayl ee lamaanaha qaarkood ayaa suurtagal ka dhigi jiray inay gabadhu ku gacansaydho rabitaanka waalidkeed oo la doonayay inay siiyaan si uu u guursado. Mid ka mid ah wiilasha guurdoonka ah ee dhaqday geela tirada badan, sida abwaanku uu ka sheekeeyey dhacdada taariikhdan, gabadhaasi waxay ka doorbiday ninkaasi geela dhaqday inay raacdo mid kale oo ay calmatay oo isagu dhaqday adhi. Haddaba waa kan abwaan Muuse Cali Faruur oo arrintaasi ka warramaya. Kolkaa ayligeeda oo dhan meesha ku hayo, dhowr meelood baa looga soo fadhiistay.
لو كافرتين أفرن بيسو ديار جروبي واحد تري نو وراو وأنا كوي ما أيه أرادو حارب حاد لا ده حق أنا وحلي كل رياض كو أدنى حاد لا ده حاله وحلي كل كل أدنى حاد لا ده حاله شنب قل حاد بان لا أدوغرا حاد لا ده لوا صدح ترى إتعوان لا نو وراو بكر بيكتر أنا كوي ما أيه سيلال كمر كو أتكا إيه نهرتي حلا قال يراهو حلا قال يريد سيلال كأيان نكو إسدري يا رول لك دم يا رهب بك هوين يرعى أتكا هذا أيه تكت واكي ريالة السلام عليكم وعليكم السلام هيا بلسلور الجيد بلا كده كده هيا وحريو وقراعية وحريو وضا تسلعي وريو وآضي تسلعي هذا بحاشك تدوي كلا وسعلا نهرت أوضن أنقراعيو ii ciidada waxa ay isii siibur bal waxa soo xirtay karaada sheegana hiyegay ma hayo waxaan aragtay buuri xilliga wax nool arkaa la wada hadlo way iskaga tagto kii loodayo tagto salaamu calaykum calaykum assalaam maxaad u socotay hadaan ku socday waa taano balan sanayn la horta waxa yeesha horta looda ila kabaal qaad oo kan ila kabaal qaad oo ka biyaha ila si oo ka cawska yar u dhig كيف يدي وشغل قريسنا تي كلام كبر عندنا هنا تي حل جيدة مارك الله عركو وإحنا ولا نسون العض وايه ويس كجتك تي كي جال يتك برياء سلام عليكم عليكم السلام عروتي وده شلستا وده كوان لولي لكن أرد يقع وانا باك موغضة هي بصاص كو عنهم بقول ساي تو العق يا صرف كله يوح كله نصاص يوم هاي يوم وبحاشك تنبت وانا جاي سوى ديركسنو إلى عمادي كو تم هاي كرتك تعرف تي أربعة ساعة الضغط ويكو كتكت كي ذا يتكت كي عبرت وضع حرقانا يصو أو ريركي هل كايت بارس شاهل يذكر يفرني أو مرسل السوريين اليوم هاي بحاشك تن أنا قلت تي أربعة هاي هل كي أنكو قبلن قاضي ساعدة تقدر ساعدة وحليس كم كيد بدل أبي هذا يتكت أبو بالكورة أبو محي كرة ترد مصورة فيها أنا قوات تري هاي مني كاجير لي نسى نكالة نكاجير لي أنا بكو تري نكالة سه كوك ما تري واحد ترى أبو جيل الحكر وات إسلام إن أنت تري به هاي لا إفهم ما لحظة وتشيل كي أي أبو كريبيسة قال لنا حكم يو حتى دركت قوة هاي العروت وهذه عويسة إذا سكت سود تجيبتهم وأنا أقول لك كائدة هلا أي دور يا سبب تواب حي أكل عروت شو قاول هذا كان عروت سابوي حرقوني وحوي يا وح الصوان تراها ترد تيري كم جو أبلي وتنف كجيرة أرجع نف بات سوق من سايبين يسا لكن جاري هو ترد لن أوتشيني كمقعو وحكا لأوتشركا مقع على رالعق مقعن كينا لأن يرى هدر رالعق هو محيو حلقة بينا لي قرنين هرطا لعق هو كلعق لعق هو وحي أتشيب وقسلتي هو كلعق واتي مدر بكو راعيسي أنا قوى العقبة اللي قد أتسلتو كيف يجيسوا نقعن هاو حلقة لأوتشري هو كلعق كاني يا سورة عيني
kasta ama ba shaqo kasta oo la qabta waxay leedahay hees hawleed waqtigaasi lagu maro rubo waxana inta hawshu socoto si qurux badan oo haboon loo qaada hees hawleedyo mid waliba ay gaar u tahay hawl iyo shaqo gaara tani waa mid ka mid ah dhaqamada aynu aanka ku nahay waa xilliga haweenka ay hooyadu hormoodka u tahay ay ku sugan yihiin gudaha reerka isla markaasina ay qabanayaan mid ka mid ah waajibaadkooda shaqo caanihii la lisay xalay ilaa saaka ee xoolaha laga lisay waxay u baahan yihiin in loo kala saaro subag iyo caano Oba la yo
dehanay buloy bah obalayo we dehanay buloy bah obalayo we dehanay buloy bah obalayo we dehanay buloy bah dhismaha aqalku ma aha mid istaaga ama waa laga caajiso. Waqti walba waxaa socda nooc ama waa qayb ka mid a dhismaha aqalka. Kabadda iyo hararku waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan muddada dheer ay wadaan haweenku, waxaana waqtiyada ay ku jiraan samaynta iyo abuurista hararka iyo kabadda ay qaadaan heese iyaguna gaar u ah oo markaasi lagu garto in lagu guda jiro samaynta hararka iyo kabadda. Waqtiyada uu jiilaalku soo dhow yahay, inta badan waxaa dhacda inay dhammaadaan amaba ay guraan biyaha ku jira balliyada u dhow deegaanka amaba reerka, waxaana markaasi xoogga reerku ay u dhaqaaqaan daan iyo inay xoolaha aroorgeeyaan. Geelu waa xoolaha ugu hawsha badan xilliga la waraabinayo, waxaa raggu waqtigaasi ay qaadaan heese gaar u ah xilliga waraabka geela. Tani waa mid kale oo ka mid ah heesaha loo qaado geela waqtiga la waraabinayo. Dhaanka laftiisu waa hawl gaara oo u baahan in si gaara loo qabto. Shaqadanina waa mid kale oo ka mid a oo iyaduna gaar u leh nooc ka mid a heesaha loogu heeso xilliga la doonayo in dhaankaasi hore loo geeyo reerka. Mahadda harki galayo hadalkeeni la haya chu awal waan calaa calaye Allahayow cadaa wacdo durkaaga Allahayow cadaa